heshiiska xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowga musharaxiinta ee dhacay 25-kii Febraayo 2022 oo ku beegneed maalinnimo Khamiis ah ayaa lagu qeexay magacyada xubnaha guddiga labada dhan ka imaanaya si ay uga shaqeeyaan dabagalka weeraradii dhacay 19-kii Febraayo 2022 isoo horistaaga dibadbaxa musharaxiinta iyo doorka ay ku yeelanayaan wada hadalka doorashooyinka lagu saldhigayo. Ila xogogaala ayaa u sheegay Mustaqbal Media in maanta oo Sabti ah ay isxog wareysanayaan xubnaha guddigan si ay uga xaajoodaan habka loo bilaabayo dabagalka weerarkii ka dhacay hotel ay deganaayeen labadii madaxweyne ee ka horreeyay madaxweynaha haatan taladu ka dhammaatay ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka sidoo kale ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee xubnaha guddiga ayaa ah inay ogaadaan sida ay wax u dhaceen qasaaraha labada dhinac kala gaaray iyo soo gudbinta tirakoobka guud ee dadkii wax ku noqday si ay dib ugu celiyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka sare ee midowga musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa ka shiraya sida lagu abaabulayo dibadbaxa musharaxiinta balse ay ogolaatay xukuumadda xilgaarsiinta kadib heshiis ay wada galeen maadaama lagu ballamay inuu ku qabsoomo 10 cisho gudahooda. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha guddiga u xilsaaran dhanka abaabulka dibadbaxa ayaa ka wada hadlay xaaladda ammaanka, kafeejignaanta COVID-19 iyo sida ay la tahay labada dhinac in lagu xakamayn karo dadka isku soo baxaya ee dibadbaxa ka mid noqon doona. Xubnaha guddiga ayaa ugu dambeyn soo gudbin doona xilliga uu dhacayo isu soo baxa musharaxiinta ay dalbadeen in uu qabsoomo si ay u muujiyaan xorriyadda hadalka soo bandhigista aragtida dadka ka soo horjeeda madaxda dowladda ee muddo xileedkooda uu dhammaaday. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.